waftiga ka socda midiga Yurub oo soo gaaray xariyaha qaxootiga Radaba isla markaana uu hoggaaminayo xogayaha arrimaha bini'aadnimo iyo maaraynta musiibooyinka Master Christo Sitiliandas ayaa muddada ay ku sugnayeen xariyaha Radaba waxay booqdeen dugsiga sare ee xarada Xagadheer isbitaalka guud iyo xafiiska hay'adda UNHCR si ay wax uga ogaadaan hanaanka waxbarashada dugsiga sare daryeelka caafimaad ay haystaan dadka qaxootiga xarada Xagadheer iyo shaqada ay hay'adda UNHCR u qabato dadka qaxootiga ah waxaana ay waftigu warbixin ka dhigaysteen maamulka dugsiga sare ee Xagadheer iyo halwadeenada caafimaadka iyadoo sidoo kalena uu waftigu la kulmay horjoogayaasha qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa xeryaha Radaba Master Christo Sitiliandas xogeyaha arrimaha bini'aadnimo iyo maaraynta musiibooyin ka midowga reer Yuruba ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xeryaha qaxootiga Radab imaado isagoo sidoo kalena sheegay inay u helinayaan wakiilo ka socda deeq bixiyaasha gargaarka bini'aadnimo u fidiya dadka ku nool xeryaha Radaba wuxuuna xusay inuu aaminsan yahay in xoogga la saaro lana badbaadiyo danyarta qaasatan kuwiina buu yidhi ku nool xaaladan adaga. Education to me is the foundation for everything else. This is why I'm very proud as Commissioner for Humanitarian Aid from European Union to be here with you as one of the donors of all this funding in Dadaab camp. I would like to focus on education because I strongly believe that it's the only way to secure safe and optimistic prospect for the children, especially for you under these very difficult conditions. Waxaa dhankooda dareenkooda ku aadan booqashada waftiga ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee xerada qaxootiga Xagadheer. Raxmaan Raxiim, magacaygu waxa weeye Bishaar Xariin Tilowne. Maanta waftiga noo imaaday ee heerka sare ee nooga imaaday Janeeba si wanaagsan ayaan kusoo dhaweynay ayagoo macnihii halkaas macalimiinta ee ka jirta iskuulka, taasna waxay ballan noo qaadeen inay waxyaabo badan ay noo qabanayaan macalimiinta iskuulka ay kusoo kordhinayaan, waxbarashada xagga oo faada istaadhiga loo qaadayaan ay badinayaan. بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو واتيق صلاة فارح معنا أردي ديكتا حقا ديرا سكوندري سكول كلاس كا فون فو اي طبعا هانتي مانتا ادا يانو فرح سنة اي شعور تيدو ويك عسنتا اي صوفتو امانتا وحنو يميت مدح كتي من يوروبيان يونيون بلنقادية بدن اي نوشيغين انقونا وحيالا اي انكو عطسن اي وحينا نوشيغان عطسيغين اي نوفلين دونان قدوميها قدقا والدين تي سكول كساري حقا دير محمد يوسف عين عين oo booqashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waftigaani aad ugu faraxsan yahay waxbarashada ka socota dugsiga sare ee Xagadheer. Waa Maxamed Yuusuf Cayncayn, waxaana ahay BTA Jamanka iskuulka Xagadheer. Suu u socda iskuulka iyo dhalinyarada si waxbarashada u jecel yihiin, weliba waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu farxeen gabdhihii oo ah ay arkeen inay waxbarashada heegan u yihiin una taagan yihiin. aad bay u farxeen markay arkeen hadda tirakoobkii iskuulka oo ahaa 1300 waxay meesha waxay ka heleen 650 gabdho inay yihiin, taasina aad bay ugu farxeen. Booqashadan waftiga ka socda midowga reer Yuruba ay ku yimaadeen xeryaha Radaab ayaa imaaneysa xilli ay waayadii dambe aad loo hadalhayay inay hoos u dhaceen deeqihii bini'aadnimo ee lan sii jiray dadka boqolaalka kun ee qof gaaraya ee ku jira xeryaha qaxootiga Radaba lamana saadaalin karo. Waxay booqashada waftigaani ka bedeli doonto baahiyaha dhinacyada badan leh ay qabaan dadka ku nool xeryaha ugu weyn caalamka ee Radaba. Maxamed Cabdidaahir Ganta Xaaji, TV-ga caalamiga Star TV, xeryaha qaxootiga Radaba.